galay inaga dabagee caalamka aynu raacno. caalamkaoo la raaca maxay taraysaa? Nin diiday inaad runtahay ku dooday inaanad jirin, rabow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo. ciise ilaah ka dhiganayaan oo ay aaminsan yihiin, waxay rumaysan yihiin saddex ilaah inuu caalamka ku jiro. maantay u dabaaldegayaane haddaad ka qayb qaadato oo aad fantansiyo iyo farxad muujiso, macnaheedu waxa weeye raalli baan ka ahay saddexdaa ilaahay jira, ciyaadan billaah. mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimkii, ina likulli qowmin ciida wa haadaa ciidunaa. muslimku maalin ciideed buu leeyahay, maalin farxadeed buu leeyahay. wuxuu leeyahay keed iyo kenzi iyo taariikh, la rabo inuu taariikhda dib u eego. cumar bin khadaab radi allaahu canhu oo xadiiska fasiraya wuxuu lahaa ijtanibuu acdaa allah, war cadowga ilaahay ka feejignaada, gaalada ka durkoo ka dheeraada, fii acyaadihim, maalintay ciidayaanee ciidda la imanayaan. walaalayaal, waxaan doonayaa maalmaha ciidahan oo kale ay taagan yihiin aayadday u deliishtaan culimmadu ay soo qaataan waxaa ka mid a waladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. waxaa laga hadlayay dadka muuminiinta ah ee fiican, ee ilaahay raaca, ee xaqa qaata ayaa laga hadlayay. wuxuu allah subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey waladiina laa yashhaduuna azuura, xumaha iyo dembiga ma xaadiraan, way iskala han sarreeyaan, waanay ka san taagaanoo way ka dhaqaaqaan dembiga iyo xumaha iyo baadilkaba. wa idaa maruu billagwi maruu kiraama, hadday hadal xun oo lagwiyo soo maraana way ka dheeraadaan. wa idaa maruu billagwi waxay ku fasiraan dhammaan culimmada fasiraya aayaddaasi waa maalmaha ciidda ee fantasiyada gaalada caawa iyo wixii la halmaalaa inaan laga qayb qaadan, inaan laysku hambalyayn, inaanad adigu ku lumine aad aaminsanaato inay diinteenna fiicani inoo diiday. bal culimmadu waxaabay gaadhsiiyeen qofka u hadiyadeeya habeennada soo socda hal beeda beeteegu leeya waynu garan karnaa. beedkaa labada kun ee shilin qiimihiisu taagan yahay haddaad u hadiyadayso oo aad siiso oo aad tidhaahda intaasaan kagala qayb qaadanayaa, inaad diinta ilaahay subxaanah wa tacaala weydaaranayso oo aad noqonayso qof diintii ka baxay oo diintii ka tegey. macnaheeduna waa maxay? raalli waxaan ka ahay inay saddex ilaah jiraan, ciyaadan billaah. allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yidhi isagoo gaalada inoo tilmaamaya inaanay yihiin nacab, inay gaala nacab yihiin oo aanay nasteex inoo ahayn, alla wuxuu yidhi bal aayaddan qur-aanka u fiirso, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, gaalku kama suulayo inuu idinka idinla diriro oo dab iyo dagaalba wuxuu soo qaadanayaa inuu idinka fitneeyo diintiin, can diinikum in istadaacuu, waa hadduu awoodo. gaalku wuxuu iskuu geynayaa muruq iyo maalba muslimka inuu ka fitneeyo diintiisa, inaad adigu tidhahda maya aniga wanaag buu ihayaa, waxbuu isiinayaa, samay falayaa, allana wuxuu leeyahay sama fali maayaane sunbay faliye, amba qowlka ilaahay baad qaadan oo kugu daadegi, amba falsafadaad akhriyaysaad adigu akhrisan doontaa. alla wuxuu leeyahay ka suuli maayo inuu kugula dagaalamo inuu diinta kaa fitneeyo. walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, way idinla diriirayaan xataa yarduukum can diinikum in istadaacuu, waa hadday awoodaan. bal maanta u fiirsa aayadda qur-aanka, xukunkii baynu ka tagnay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku bedelanay waxaan idhi wuxuu yidhi waxaanu nidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii iyo wixii wanaagsanaa ayaa layna farayna waynu ka tagnay. mar kale allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay isagoo gaalada ka hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuway muuminiinta ah, kuwa ilaahay rumeeyey ee rasuulka raacayow, waa magac qof muslima lagu yeedho magacii ugu qaalisanaa. alla wuxuu yidhi in tudiicu aladiina kafaruu, gaalada haddaad raacdaan oo aad deecdaan, yaruduukum calaa acqaabikum, waxay idiin celinayaan cidhbihiin, dib u dhac bay keensanayaan, dib baa u dhacaysaan, fatanqalibuu khaasiriin, deedna waxaa noqonaysaa qaar dullooba. inagu maxaynu idhaahnaa gaalada haddii la raaco waa la hagaagaya, wallaahi inaan la hagaagayna waa la hallaawaya. hanuun ma wadaane hagardaan may wadaan, fiicnaan ma wadaane fasaad bay wadaan, waxay wadaan wax allaaliya wixii guracnaa ayay qofka muslimka ah ku fidinayaan. adigu haddaad tidhaa maya foolxumo ma wadaan, ee fiicnaan iyo wanaag bay wadaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa qaado
oo ogow gaaladani inay yihiin nacab, inay yihiin dad liita, inay yihiin qaar ilaahay subxaanahu watacaala diiday, laakiin ammaantooda iyo wanaagooda u qirkoodu wax allaaliya wax ku anfacaya maaha. faylasoofkii weynaa ee soomaalidu lahay hadraawi ninkii la odhan jiray qiimaha badnaa ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyey, cumrigiisana ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ugu sabootiyey, caafimaadna alla ha siiyey, bal u fiirsa wuxuu yidhi isagoo gabyaye, ayaa wuxuu yidhi nin diiday inaad runtahay ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo, dunteeda iyo wanaageeda ma sheegi karo, gaal buu ku hadlayaa. Ammaan, ammaan kuma daaqi karo, wuxuu ka hadlayaa gaal ilaahay diiday ee fasaadka wadaa, ayuu leeyahay wanaag iyo cilmi iyo aqoon in loo bido oo la yidhaahdo waad wanaagsantahay ma mudna. haddana wuxuu la hadlayaa dadka wanaagsan ee muuminiinta ahee ilaahay raacay inaanay marnaba gaalo waxay farayaan aanu qaadan. wuxuu yidhi innagu dir kalaynu nahay, deeqdii rabbi baynu nahay, duudkii nebigaynu nahay, xil iyo darajaynu nahay, dad waxaynu nahay dahaba oo wanaagsan, deeq ilaahay baynu nahay, ilaahay baynu raacna, ilaahw ku raaci mayna gaalaanu raacno, gaala naga dabageeye siday u dhaqmaan baynu u dhaqmaynaa. maantay taagantay ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka cabsanno, aynu iska ilaalinno aayadda qur'aanka ah inaynu ku dhacno. ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamaya uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, war cadowgayga iyo cadowgiina xigta iyo sokeeyaha ka dhiganina. maya ilaah waa walaaladay, waynu soo dhowaynaynaa, caalamkaanu la jaanqaadaynaa, ha naga reebin, wanaag bay wadaanee. ilaahayna wuxuu leeyahay waa cadow, qof kuu cadowa oo hagardaamo ku hawlan hagaagaygu wada waan dabagelaya waxna waan u dhiibanayaa, waa falsafadaadu liidataa. mar kale alla wuxuu yihi waa aayada qur'aan hadal idinkuma wado, bal aayaddan u fiirso, maa yawaddu alladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiin, yahuudda iyo mushrikiintu ma jecla an yunazzala calaykum min khayrin, in yaroo khayri idinku soo degto wanaag iyo horumar, wallaahi inaanad ila rabin buu alla yidhi, wallaahu yaqtasu biraxmatihi man yashaa. aduguna waxaad leedahay maya waa wanaag dowladdaynu ka qaadanaynaa, aynu kala shaandhayno, aynu dabagalno, gaalay naga dabageey, caalamka aynu raacno, caalamkoo la raaca maxay taraysaa? waa rabbul kowni walkaa'inaat raac, ilaahay rumee ninka intaa diida ee ku qanci waaya ee qalbigiisu ka dhaadhici weydow, maalin waxaa iman doonta qiyaamo la yidhaaha, maalin baad ilaahay hortegi, kii ilaahay diiday haddaad maanta raacdo maalin kaley dooday ka furantay. ilaahay subxaanahu watacaala xaqa allahayna garasiiyey, dad hagaago hanuuna allahay naga dhigo, dad darkaa nebiga raaca allahay naga dhigo.